urur ay ku midoobeen saxafiyiinta ka howlgala gobollada Togdheer, Saaxil iyo Sool ayaa waxaa lagaga dhawaaqay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Ururkani ayaa waxaa loogu wanqalay magaca ah ururka saxafiyiinta ee bariga iyo bartamaha Soomaaliland. Wariyaha iyaga Maxamed Cabdullaahi soo fariistay ayaa warkan inoo soo diray. xarunta gobolka Togdheer ee magaalada Burco ayaa maanta waxaa lagaga dhawaaqay urur ay ku midoobeen saxafiyiinta ka howlgala gobollada bariga iyo bartamaha Soomaaliland. ururkaaga inuu ka shaqayn doono horumarinta iyo tayeynta wariyaasha ka howlgala gobolladaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay guud ahaan wariyaasha ka howlgala gobolladaasi oo isaga kala yimi gobolladaasi. waxaana halkaasi ugu horreyn faahfaahin kaga bixiyey ururkaasi iyo waxaa loo abuuray Maxamed Siciid Gaxnuug oo ahaa afayeenkii shirweynahaasi ay ururkaasi ku qabsadeen magaalada Burco. muddo kooban inoo socon doona. sidoo kale barnaamijkan waa barnaamij aynu kaga hadli doono urur yeelan doono gobollada Bari ee Soomaaliland iyo bartamaha, taasoo nagu talagalay markii aan aragnay baahiyaadka iyo waxyaalaha aynu u baahanay saxafiyiinta da'da yar iyo gobollada si ka soo jeeda siday u heli lahaayeen waxyaalaha ay u baahan yihiin. taasna waxaa lagu shirweynaha daadihinaya. waxaan halkan idinku sheegayaa inuu shirweynahan yahay kalfadhigii koowaad ee ururka saxafiyiinta bartamaha iyo bariga Soomaaliland ay ku midoobeen saxafiyiinta gobollada Togdheer, Saaxil, Sool, Sanaag oo iyadana ay xubnaha nooga iman doonaan insha allah daad madhaadh iyo saraar. halkan saxafiyiinta ka soo qayb gashay tiradoodu waa ilaa 54 saxafi oo ka kala yimid gobolladaasi. kadib markii shirgudoonkii la doortay ay hawshii halkaasi ka sii wadeen ayaa waxaa halkaasi lagu doortay guddoomiyaha hoggaamin doona ururkaasi iyo guddoomiye ku-xigeen iyo weliba xogayaha guud ee ururkaasi yeelan doono. waxaana guddoomiyaha ururkaasi oo loogu magac daray Sascha guddoomiye loogu doortay Yaasiin Jaamac Cali oo ka socday gobolka Saaxil. sidoo kale waxaa guddoomiye ku-xigeen isagana loo doortay Axmed Muuse Maxamed oo loo yaqaano Sakaaro oo ka socday gobolka Togdheer. Cabdiraxmaan Cali Ducaale oo isaguna ka socday gobolka Sool ayaa waxaa loo doortay xogayaha ururkaasi. kalfadhi ay yeesheen xubnaha dhexe ee ururka bariga iyo bartamaha Soomaaliland ay cod aqlabiyada ku ansixiyeen hoggaanka ururkaasi inuu guddoomiye u noqdo Yaasiin Jaamac Cali oo helay mudane Yaasiin Jaamac Cali oo helay 24 xubnood oo cod gacantaaga ku ansixiyay inuu noqdo guddoomiyaha kumeelgaarka ee muddada sanadka hore ah hoggaamin doona ururka Sector. Axmed Muuse Maxamed oo ka socda gobolka Togdheer ayaa isagana waxaa lagu ansixiyay cod gacantaag ah 24 xubnood inuu noqdo guddoomiye ku xigeenka. sidoo kale Cabdiraxmaan Cali Daa'uud oo ah Cabdiraxmaan Cali Ducaale oo ah isaguna xubin ka socota gobolka Sool oo u tartamay jagada xogayaha ayaa isagana cod gacantaaga waxaa lagu ansixiyay 24 xubnood. sidaasna waxay ku noqdeen hoggaanka cusub ee ururka saxafiyiinta bariga iyo bartamaha Soomaaliland ee Sector. horta ururkan maanta lagu dhawaaqay waxa kaliya uu ka shaqeynayaa waxa weeye horumarinta saxafiyiinta. cid uu cadow ku yahay, cid uu ku duulayaa toona, midna ma jirto. taa waxaan ku darayaa ururka maanta halkan laga dhawaaqay waa urur ka madax bannaan ururkii Soolja. waa urur isagu danaha gobollada saxafiyiinta ka shaqeynaya. keliya ururkan waxaa loo sameeyey saan horobeed ku sheegay danaha saxafiyiinta in lagu horumariyo, sidii tababar u heli lahaayeen, sidii isku ogaan lahaayeen, sidii aqoontooda kor loogu qaadi lahaa. keliya markaan ku soo noqdo ujeeddada aan ururkan u sameynay waxa weeyaan in danaha gobolladan maadaama ay duruufo badan ku xeeran yihiin hargeysana had iyo jeer aanan gaarin in danaha saxafiyiinta gobolladan ka howlgasho laga shaqeeyo oo loogu adeego sidaa Yaasiin sheegay cid cad kuma nihin, cid dhibaato kuma wadno, ninna tuura mooyaani, ciddii kasta ee nala shaqeynaysa waan soo dhaweynaynaa insha allahu barakaatu. dhammaan kasoo qaybgalayaasha saxafiyiinta guddiga dhammaantood aad bay mahadsan yihiin. dhammaan xilkan maanta noo gartay inay noo magacaabaan. waxaan u ballan qaadaynaa haddana nahay madaxdaadu ururkan Sascha maanta halkan laga dhawaaqay
وطبعا أي كان تي مجابيستي سو يو دورشة طبعا لا أساس هاي سدي وحقوق قبل لها باهية هربتها طبعا كتيرة قبل هذا إن أو خصيو أما طبعا سمير لام بس عفينة إن وحنال كان مركب قبل القاضي إن وحي أود ده يوحي طبعا ده الكي قابين من سو عن وجد ده لدونه مركب الرسالة هي بمهد له وينو سورة جليين وكلن كرينا قبصمه هل كنا عن يسكت دورنا إنه قاعد صحفيين تي ماذا حبنا نيت أما صحفيين تي قبل الله ده بري جاية برتبها الصومالي لان وركن ما أنت هل كان لقط مسؤولين تا وركن ما أنت هل كان لقط دورته وعند قن دونا قوة كشقين دونا هرمرين تا صحفيين تا ماذا حبنا يوري بقوة كلا دري الصومالي لان أردن وحوي وركن وور ماذا حبنا سولتنا عن هوستجين حنا عنو جيسناين حنا عن كسوجين أو دهور وحبو ما يترشين marka waxaan leeyahay ururkanyan uqdad iyo cudurtoona laga qaadin qolada aanu dooranayna hadda waxaan leeyahay idinkana waxaan idin ka sugeynaa inaydan fadhiid noqon sidii qoladii soljee hore inad wax dhana qaadsan inad horumarka iyo kor qaadida tayada saxufiinta ka shaqeeyaan anaguna waxaan noqon doonaa nimadeedii saxbiya oo amarkiina iyo magaranaysaa ee jabaahirtiina noqda qaar kamida mas'uuliyiinta asxaabta mucaaradka gobolka Togdheer ayaa iyaguna soo dhaweeyay talaabadan ay ku dhaqaaqeen wariyasha ka hawlgala gobolada Bariga iyo Bartamaha Soomaaliland Ilaahay ba subhanahu wa ta'ala mahad leh waxaan u mahadcelinayaa ururka saxufiyiinta xafladan qiimaha leh soo agaasimay maxaa ku dhacday si wacay u soo qabqabiyay anagana nagu soo marti qaaday waxaan ku bogaadinayaa ilaahay subhanahu wa ta'ala hankiina haydana qabto ilaahay saxafada subhanahu wa ta'ala soo ururiyo hamideeyo jira oo waara oo han insha Allah ilaahay yahay ka dhigo kuwi saxafada Soomaaliland kor u qaada wixii xaqiiqaa sheegeen been ha sheegina waan leenahay waxa xaqiiqada laakiin indhaha ka qarina annaguna waxaanu leenahay ka asxaab mucaarad ahaan waanu barbar taaganay saxafada waanu barbar joognaa waanu dhinac socona waanu ag taaganahay waanu ugu hiilina xaqa ay sheegayaan waanu ugu hiilina gabagabadii ayaa waxa halkaas iyaguna ka hadlay qaar ka mid ah saxufiyiinta ka kala socday goboladaasi oo iyaguna tilmaamay in uu kale noqon doono mid ay ka mid ah dhalayaan wax badanna ka qaban doono baahiyihii iyo kor qaadidii tayada wariyasha goboladaasi maxamed abdullahi soo fariistay Soomaali Channel magaalada Burco